kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ahee waddani mudane xirsi cali xaaji xasan mudane gudoomiye marka hore kusoo dhowo waraysiga gaarkaaanu kula yeelanayno

omia waxaa kuleeyaha aad baan runtii uga xuma inay yimaadaanba maanta int maanta waxaynu haybsanayn horumariyo inaan talaabo hore u aadno ha intynu soo jia ee somalilad soo jirtay ee lagu dayanayey la higsanayay in maanta ani aynu ku naaloonayno inay hore u socotay

وانو تلمانا موقف كيجي انو جبهد ما من سنين عيد اه كستوتك تا نمام تشو كمتر سنين اه شقكو مالهين يقولون انو ايش اه يعني ومركا يعني وح نقعد حياة ما شفت لك كيس الدلهان يعني وحنا ان رمتي اه اريد اصل عضو قدومي دات كقار <applause> وح يدن كو ايضا يعني ولي بحسب كل مياه وكلا دات وح الله ان هاد يدن كو شبه هاد داسي ابا بوشين لو كل حركة دات حسب ان هوراي وقل

qaar yani aragti ka duwan kaatay marka hadday jiraan dad mar naga tirsanaan jiray oo aragtida qaatay de iyaga aragtidooda xarwane ku sheegayo iyaguna namay sheeg anaguna nama matelaan iyaguna nama sheegan oo nama kalamgaraynaa lakin iyaga quloodu marka aada u fiirsato siday dadka qaarba sheegayaan waa dad doonaya u kana cadhooday oo buurta ade umay gelin arimo iyaga u gaare

taagee hada shala noo ahayen mar erstmby noo ahayen waxaann nagu ku dabray yni inaan la samayn wax alaanala ee aynu hanaanka dimuquradiyada kamid dhalin ku socono marka dadka sugi waaye ee ku tallaabsay talaabadan de waa iyagii aragtidood aratia ibgaaabhada lagu dhawaaay maaratay dadku siyaab kala duan ba ga hadleen

جديو إسحاق <applause> أو وبله سومالي لأن ما دحرق <applause> ميت كود ككل الصعداء كواسي ودوني يأني حل كجعان مرن كان سياسة ده تاجن يو ليفا شهدن بورتا كرتاي أذكر صادو عرقتها أضياش عسى يوم ما دحرق ميت كاسى لحد هادين تولا أه بنو سود ويني أضياش لكن كا لماذا كان حسيت هذا لا تكذب القامي كلا دون أهد بنو سود ويني وأنا لكن كيس سومالي أنا لو يقاني لكيسه وحور

oo aynu dadka soomaalida kaga horeynay oo ku sharfanay in madaxweyne iyo nin kastoo madaxaba inta ay u yimaadaan dhaqanku ay u yimaadaan culimadu ay u yimaadaan aqoonyahanka iyo waxgaradku la yiraahdo waad ku qaldantee joog oo uu joogoo qabsoomo marka haddii

waxano mudaharaad u dhacayaane waxano ayle u taagnayde waxano galgalasha saman dewaa sharcig diida sharciga kasko waxaa jirtay golaha guurtida somalilan door muhiima ka qaadan jireen arimaha dhexdhexaadinta iyo nabada somalilan gudoomiyaha guurtid arimaha maalmo dhaweyd ka hadlayna hadal runtii dadka qaar ay siyaabo kala duwan ufasirteenba jira o ujeediy ah in dadka buurta koray ay yihiin beel iyo beelhii somalilan ishaysta أديك سيدابي كل موقتي هذا الكس سليمان محمود آدم. أدي سليمان شخصيا دوا وضي يجورتي وبدأ وضي محترم اللي كيس هنانكي شقاء جورتي جه. وحيلا مغترن تينو هاسود عوين كوي ميو. دور كانوا يني دور كودي أها. أو أي دور كقطان. أو أي كالين موقتا كجلان. أو قبل بح كقطان. وحوي ضلك هي ايه عديت هاي النبضين تا وحد قال لي ربشة دعية y haday tahay sujiidka ee darfyada siyasada oocaan k ahaan ire labadaba wal wa ka gaabiyeen o rnti doorkd way gaabiye lan ste de wa tiram ad waa tiradda de golaha guurji n h in jooga de waa gole weli jir waa tiramaya afkayga xuma ka oan mayo way waxaad la socotaa <imitation> gudoomiye markay noqoto somalilan nabadgelyada burahaasi la koray way jiraan <imitation> daban lascaanood oo kale waad la socotaa dagaalbaa weli ka socda muddo sideed bilood kusiman kaxibi ahaan aragtidiina dagaalkaasi in xal laga gaadho maatah aniga aragtidadu isma bedelin ti maalintii kooaad aanu taagneyn baanu taaganaha waxanu leenahay lascaanood ina xabadi ka dhacd ka dhacdo oo dhibaat ka dhacdo oo maanta

gudoomie maalmahanba waxaa jirtay dad badana dabcan ay isweydiinan gudoomie xirsi london buu joogaa ingiriisk marimika aad muda joogtay iyadoo wadanka ay ka jiraan xaalado siyaasadeed oo ubaahan masiria in xal laga gaaro adiguna qeybaad ka tahay o xibi weyn oo somalila maaid a maraaukumada hada joogtaa gudoomitahay mala oan karaa xirs

muu dhalan markan ka imie muddo dheer buu soo jirao sanawaad qaadatay marka murankaasuna isagoo jironbaan aniguna baxayay ragga kalena baxayo soo noqonayo wax cusubo iminka aan ahayn curad ahayn maan saba laakin halkan gudoomiye waxaad joogtay iyadoo doorashadii wakiiladu ay dhacayso oo u baahan dabcan iyaduna xodxodasho siyaasadeed iyo dadaal fara badan xisbigaaguna uu doonaya inu kursigaasi uu si un ku hanto mar kale

halabuuradana siyaasadu way leedaha dada ama hogamiyahinhaabuur a imaadwaordiuwiiisuurtagala e samayn karo wainuu qofka madaxdah marbadaca lagu dhigo isagoo u egay dadka u hogaaminayo ama u maamulayo maxaa ku haboon iyo may ka helaan iyomaxaa usuurtagala inuu eego marba

oo nagaga daydantai shalay anaga nagu caayeen marka halabuurkii uu la yimi xisbiga yagu iyo hogaankiisu waa taada ay kobigareeyeen marka de wax aanu anagu isleenahay waa ku ammaanantiin wa lais a k in kuma arko lakin way jiraan so maha madax dhaameedkaasi afka beelaha ku hadla xisbigana maarata si oga tirsan madax dhaameedadu way hadlaano afkooday ku hadlaano af dhaan bay ku hadlaano afka reer reerka ayay wax ku weydiistan markay dadk wax weydiisanaaa inagana siyaasadeena waxa caan ay kutahay waa siyaaad dhaan iyo elbaxnimadii ama mdern statei hanaankii dowladnimo oo isgashan oo hadyajeerale isku maran oo a bayutahay dhaanibayu yahay oo an weli maynaan yeelan hanaanadan am dunida reer galbeedka badan ma hanaaa dowladnimada laga soo koobigareeyey ama laga soo caariyeystay

whagaag gudoomiye weli waxaa jirta in la mudeeyay doorashooyinkii somaliland madaxweynuhu wareegto kusoo saaray labadii doorasho ee ururada iyo madaxtooyada lakala qaaday xisbigaaga wadani weli go-aan rasmia kamau soo saarin muxuu yahay mwqifkaaga ku aadan doorashooyinka somalilan ngu soo aad nigii hore uga hadlao xisbigeyga mawqifkiisii de waxaan kaga imi madaxdai xisbiga ee joogta hargeysa waanay soo saarayaa waxaanay marayeen gobolada لتشيي سميني ولي وي وضع حد انا وحا صوغ يعني قدية تندح <تضحة> حادنت وي جاكن وي جاكن مكاين شوغنو لفري سنين سي حسبي يحسبي كالي اوردبا كدبنا وي انا كهر لعمايا انا هنا هرس انا شاغي جوان كيما دامو ان كايم يو كصوم قناي رجي متلي رجي شوغي حسبي ام راح لها ايا نودا يو انا وحكا كغدا واقع ما يوغانك

madaxdii aan kaga imi iyagay jirtaaoo anugu halkan ka odran maayo wa hagaag <muchas> haddiiba <muchas> doorashada ururada ay dhacdo inaada aqbashaan oo aada idinkoo xisbigii wadaniya doorashadii ururada aada gashaan oo ay soo baxaan xisbiyada ucid xisbiyada ay soo baxaan kulmiye iyo wadani iyo ururka kaaho isago dabcan imaka aan la dhayaelsan karin maaragtay awooddiisa siyaasadeed

tartan kasta yimaada inuu ibianumbr k guueoo agag doorashadii ugu dambeysay baarlamanka iyo deganada isku sidkan deganadaa adig kasoo jeed xibia wadi xibiada ka kaga awood batay sidaa wada ognahay oo majiran mudanayaa degankaaga xibiga wadni oo la taaban karo uga soobaa marka labarbar dhigo xibiad kale idia taram iyadoo hadana ay markale soo biireen gudoomiy xib oo degankaga kasoo jeeda rur isgo awoodiisa gaarkaa wata o um, ka a la dhaado taasi soo ma sii wiiqaysa n taageeadii degaanka xirsi u xisbiga wadani ukeni ahaa laein xisbigaygu wuxku guuleystay hargeys moyaane wxuguuleysta inta kale ukaga guuleystay baarlaman iyo degaanba xisbiga aa joogana wadani malintaaho xibi kale oo ka aaday ulmiye majirin burco iyo degaanyga

waxa weye markabkii taytaniga degey inuu maanta halkiisii marayo o sii degayo waxaana runtii ila yaab badnayd ragga maanta halkaa isagoo marayo oo saaxada aada iyo aad saameyntiisii hoosugu dhacday ragga yanii iminka uu sacabatumayey oo golaha aada arkeysay inanbaa microfonka ka hadlao ka cawdayo waxaa lagaga qaaday golaha lagaga qaaday raggii kaadirka ahaa ee aan kaga imi rag kamida ayaa markay shir kasoo baxeen ku qabtay shir oo kaga hadlay n inay ka baxeen qaar badan oo kale oo ka buuaya baa social media ku jira marka waxaa muuqatay hoosu dhaca iyo halkuu marayo waxaila yaabbadnaydna inuu muse iyo maanta musharax yahay oo yidi haddana wey kan iyo in maxamed kaahin loogu cimaamaday waxaananu arkaya

مدحوينه مر ايا كاتشوجي، أيان جوليستيو مدحوين عنو قريانو بابلر هايو مدحويني أها مدحويني ليدر مدحوينه ليذر كاهنتري ذل كوكا هايو سوتاليو، أقويهنو يعني أنا أنا نقول لا ترتمي كرين نكان آن أنا ميسان كوكو جاري أيوها لكن موسى نجامة بدين ما أنت لكن أنا جو حنأجنا هينه ترتمي ين مشرح عرق حسبك عقوضاني آه يموسي بيح عدي

أما هلا صاحب الرئيس دارشة الرضا دور أما هضم بيس أي تهاي واحد ك حكومته هنا إن أدمرون إيه جليسان جرجرتن إيه كام مبلغ ذا دي, دي هرسه خالد وملا وانا أنا دي يعني حقلان بكاي سملا أنانكا ش حركوت المامة يور الرضا إيه الرضا اللي اسمه له في استحدا إيه الرضا هذا والله ترتنا دي هدي ترتني ما دو لكن ترتنا كسامان لسقافقندي مركز العام وحيد عيا إيه يا اللي حلو في استأمر

lagama dhigto slogan benta lagama dhigto inuu qofku target ka dhigto oo u iyada ku loolamo marka waxa iga muuqata runtii dhaqan aada u liito oo kulmiya iga muuqdo oo a inay beenna ku wax ku doonaan oo adiga dee sheegaye nin meyaraho xafiiskiisii jooga laleeyahay xisbigay kamidye laga yeerinayo shir laga yeerhinayo e isna u beeninayo

kulmiya ku biliya isagoo qorba jooga mara wa orin anagu caddaynta kole ma hayno adigay kugu koobantay gudoomiye gebagebadii gudoomiye maxay tahay fariinta aada u dirayso shacabka somalilan iyo taageerayaashada xisbiga waddani oo runtii go-aan idinka sugaya adigana si weyn hadalkaaga ugu dhegtaagaya in muddo ahba shaabka reer somaliland waxaan runtii ugu baaqaya nabad waxaan ugu baaqaya isku duubni waxaan ugu baaqayaa inay horumarka iyo iskashiga ka shaqeeyaan waxaan ugu baaqayaa inay dhaqanka iyo diinta ilaaliyaan waxaan ugu baaqayaa garabyada siyaasada ama waxa mataleyaasha siyaasada ee jooga somalilan inay u hogaansamaan oo u dhega nuglaadaan gudiyada isu xilqaamay inay waxawee ay dhexdhexaadiyaan muranada siyaasadae jira anaguna sidaanu sheegnay xisbige hore uga waramay kalsooni baanu siinay kuna qabnaa waanan ka xumahay

eqoriga sidata e ku foogan waa qoriga dhiga nabada kaata aynu ku baadi doono nabadiy wanaag ku baadi doono maaha qorigu xal xabadu xal maaha qof inaga dhintaa inagama go-o waxanu leenaha dhamaant inagoo walaalaan gamaa isabsano wax kasta o jirana aan ka walaalowno aan waa gacmaa iska absano wiii ma wiii aldana wadahadal in lagu dhameeyo saasaan mar walba soo jeedina mahadsn ad yo aad ad maaste gudoomiye wa hagaaga daawadayaal kaasina waxau ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani mudane xirsi cali xaaji xasan oo aan waraysi gaar ah kula yeelanayay magaalada london ee xarunta dalka ingiriiska tan iyo intaynu ku kulmi doono waraysi kan la mid ah waa anigoo idinleh nabadgelyo